Lepas bapa saya awal dengan dalam keengkiran, mereka sebarang lama kan dalam lama af yang masuk kasih. Lama af yang masuk kasih. Mereka kata, wajah sedalah hati bahan lama ke Somali, dan kah galau muftir yoga. Dan kum hati dengan galau hati af mai langkasau, im hati dengan langkasau. Ini yuha kedar selam. Langka o mai ke e galau nama hati dengan mai bin masuk kasih. Hati lakin ada angkasar. Hati lakin ada angkasar. Hati lakin hadi tas intir no way buah o barlama ke mes ko koi matra yo be argase hen af ingris af germa af francis tat kedo se dir af yesh ko ya markish ko ko way buah lakas af shi kedo we lakin markil lakas af shi kedo way buah lakas way hasle alat o antan ke digin o diga su gala daw fo of ko ko be yo of kala af shi han ke turjma marka marka an way qosay la hada dadka oo aaladaas hada antir jeey baarlamaanka Soomaali dadkii Soomaali lahayd af Soomaali haru taasoo ku tan af Soomaali lagu waaye hata hadii lan ku muhaadiri oo san ka saana af ka mic eh diga in wal ingiliyo oo aalad ay isku dhigin sida oo in ka tarjumo lan oo lama af ka saa oo dadci oo san jeen meel oo sab diga galbo saas af ka fahmo laakiin lan ku mic eh oo qosay la hay af sheen in oo isku hubbeena taas na wala ku taras marka lankast in weeri suru ku ka taabo oo afshii soo maray marka dhaqaale lehaati iyo siyaasad lehaati iyo qoraal lehaati iyo af lehaati intaas tan markii la istaasho dumar qoraal la maray ko en ed ed am matanta dr mandore en may kalo qosaray may xiriir ila tiin hadii atiin saxaafada alaabi saxaafada saxaafada diri mundu fila may xiriir okay and مثلا هدي العربته مثلا the new news agency هدي العربته مثلا امانوري هدي العربته هدي العربته ان ماي تي في ماي تي في وين بقيا له من صوت نيابلس بدون امريكا كيا ان بيدر نيوز زور قدجت امانوري زور قدجين سجين وين بس كما قدين حراس كما قدين way in rai kalambar degney in wajra television kal am kale in website kal oo arlaan iyo leen oo sidoo kale isha bayla oo kale way jira in bayla oo meed iyo jirta ee wajida jirta riga ay jirta ee bayla oo time times oo australia ay jirta marka luqad jirta ee haddii kor way jirta in un dhamaantayno xiriir ee teleconference kan oo wadani oo nu fadani in un soo biro in ur la raw Somali Democratic journalists union kadowa hawkii imam mahere in xiriir oo in shaqada ee nabada dhahay oo wararka aan iska gudbiyo in uu dhaxmar wada shaqeyn in uu dhaxmar tooda wada dowani jirkaana ka jirto waqti dhow in insha Allah arag doonto ee dadan mahadsanta doctor amandore madam dek alka suganto wadanka maratka maradkan duway ado dance kan ama fursadan ay adam ka faa'iiday sidaas ay ay ku salaam bas ay ka hambalayso en runti en waalidkii walaalnimay ku salaamay inta way karo meel ku salaamay dhalinyaradii oo intay dhawayti digil ee marifra ee aqoonyahanadii oo dubay degan salaamay en way ka waran ku salaamay way buu en haaski aan jeero waad dib ila dareerti way moogayna salaame way ka waran ku salaamay way buu television ka way way mahadgar en nagayeen en television ka royal 24 miy kasto usro television kas mahadgar mahadween mahad han koobo korna mahad online sheek sheek korna nagay sababtu way buu television ki suurta gali lamada af ee Soomaali linka duwaa oo geeg oo kumid ee midan afka maxaatiriga iyo afka mic television ki suurta gali geeg aan la imina hadnaga way kala uma television ka soo imaa han dirahay hata oo sidii wal telefoon aan la indhi haatu oo kala oo aad sheegay oo kala way ba mahadgaari han dirahay hata dadka qoomiyadda Soomaali mic oo mahadgaari han dirahay ta khaasatan ee wariyaha geeg ee hor fadhiida amal iyo madaxa laanta Dubai ee Royal TV Mohamed Ged Gendershe iyo eedan mahadsanto doctor Amandore micro mahdiyane dhamaan fursadaha ka shaqo leh meel kasta oo ku noolin
مايكرو مهد يعني جيك وبرنامج مرتين كهاي عبد الله إبراهيم دكتور مندوري اللي كسر مايكرو مهد جوني لها مهد يعني اللي فصمه جيك هاي محمد دندرشة استوديها مجال بريك دبي في صغير كان برنامج كان هاي تحنا قلنا هاي وهاي دي ليدي